بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أرحم موتانا وأشف مرضانا يا رب العالمين. الحقيقة إلى وراديو دبلوماسي جديد أيان كهلي إن شاء الله nimanka ku shiraaya muqdisho iyo beesha caalamku inay ku wada hadleen aaladan zoomka ah iyagoo madaxda hore ay ka cabanayaan doorashada 2021. Only balse kuma aanay guulaysan inay beesha caalamka ka helaan jawaab ka farxisa, maxaa yeelay beesha lixaad way og tahay tanaasulka faraha badan ee dowladdu samaysay. Beesha caalamku way og tahay inay yihiin dowladda maanta jirtaa dowlad litijimis ah. Beesha caalamku waa og yihiin shirkii ugu dambeeyey ee lagu gunaanaday khilaaf oo dhan inuu dhex maray stakeholderska iyo dowladda federaalka. Yaa stakeholders ah? waxaa stakeholders maamul goboleedyada, nimankii soo saaray 13 qodob, nimankii diiday one man one vote, nimankii diiday samareeb one, samareeb two, samareeb three. Maxaa yeelay dee title bay leeyihiin oo meelay xukumaan. Wixii intaa dhaafsiisan dee ninkii hadla iyo isa sharaxaya cali daacun waa isku mid, aniguma barnaamij soo sharaxaya. Qodobka intaasaan ku dhaafaya muhiimaddu waxa weeye hore moo soconna mise dib baynu u noqonna. Anigu waxa aan ku jiraa inta yar ee leh hore aan u socono, inta yar leh iimaan iyo qanaacaad aan yeelanno, inta yar ee leh doorashaha loo dareero. Alla waxaan ku qabaa dowladdan ma jirto, dowladdoon unbaanahay, dowladdoon unbaa iga hadal siinaysa. Taariikhda aan beenta sheegin ayaa rikoordka ii gelinaysa waxaan aan ku hadlaayo. Jiilka yaryar ayaan rabaa inaan baro dowladnimada, laakiin waxaa ii muuqata ninkii kursi soo maray in kursigii u muuqdo lahu xaq, lahu xaq, laakiin xaqa siduu ku yeeshay dee kuma yeelan baadil, kuma yeelan hanjabaad, kuma yeelan anaa fara badan, anaa keer ah, anaa cirka soo duminaya, dee soo dumi. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Guddigan doorashooyinka ee dadku ay carabka ku hayaan wixii askari ah ama wixii nabad sugida dee ha kala macaamileen ra-iisul wasaaraha ama farta ha ku fiiqeen oo ha yiraahdeen qofkaasi ma aha lexlexaad. Laakiin dadku xuquuq buu leeyahay, xurmuu leeyahay. Nimaad meel kaga tegayso
oo aad nin ka qaadanayso waa godob. Meel aad nin kaga tegayso ninna ka qaadanayso waa godob. Meeshaad nin ka qaadatay ninna kaga tagtay waa godob. Macna ay ku fadhido maba jirtaba. Waan maqlayaa doorashada laguma aamini karo madaxweynaha. Weliba rag mas-uuliyiin oo dowladda ku jira warbaahinta soo dhigay. Isaga ayaanan ku aaminin qalin ninkaa labadaa saddexdaas, maxaa yeelay war nin aniga isoo xukumay shalay oo shalay wax ahaa waan garanayaa wuxuu yahay. Ma ahi dadka la khaldi karo, ma ahi anaa ragul fahiim. Qodobkaana intaas ayaa ku dhaafaya. Dantu waxay ku jirtaa in doorasho loo dareero. Dantu waxay ku jirtaa in doorasho loo dareero, laga calaf qaado. Waan maqlaayay dhaqaale ay ma haysano iyo dhaqaale ma jiro iyo lama tartami karo farmaajo. Dhiwayilkadiin annagu 8 February doorashaanu rabnaa, ka horna xildhibaanaanu rabnaa. Wax kaloo muraado aanu leenahay ma jirto. Laa idinkaanaan idinka lahayn, laa kuwa maanta talada hayaanaan ka lahayn, laa kuwa soo socda baanaan ka lahayn, laa kuwa tegay baanaan ka lahayn. Maalihin idinka ma lihiin. Inta maanta ordaysa qof qof baan u aqaan. Xisadaan ka bixin karaa xisado. Alxaqiiqa qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Xamed Cabdullaahi oo farmaajo waa murashax ra-iisul wasaaruhu waa executive power. Taladu gacanta ra-iisul wasaarahay ku jirtaa. Taladu gacanta stakeholderskay ku jirtaa. Ciddii dhibaato qabta, consign ciddii qabta, ha kala hadlin. Warta idinkuna qanciya. Laakiin dushayada yoyootan uma baahnin. Alxaqiiqa 2012 baan soo taagna, 2016 baan soo taagna, 2000 baan soo taagna. Alxamdulilah maantaan taaganahay waa ii wada rekoord garaysantiin. Fayl baad leedihiin. Nin waliba fayl buu leeyahay. Wax isbiday xaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.